halkan waa channelkeena xulashada wararka saaxiibey loo diyaar garoobayna daabatan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka intiisa kale qodobada wararkeena ugu waaweyn maanta warkaad ku daawan doontaan waxa kamida faahfaahina ka soo baxay madaafiic lagu weeraray taliska ugu weyn ee xarunta xalale ciidanka amniga ee ku leeyin magaalada Muqdisho ee qasaaraha ka dhashay madaafiicdaas oo warbixin badan kaga hayo waxa kale oo wararkeena ku jira daawadantan waxaan xog badan kaga hayaa Fahad Yasiin wax lagu wadiinayo lacago iyo xogo muhiim ah oo laga dhacay hay'adda sirdoonka qaranka waxa kale oo daawadantan barnaamijyo karin Cali Masaarka Axmed Madobe oo ka dhacay qaybo kamid ah gobolka Sagada Al Shabaab waxay xukun dilay ku fuliyeen mas'uul ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle xog badan waxaan kaga hayaa musuqmaasuq baahsan oo ka jira hay'adda Hirshabeelle iyo qeylo dhaal laga muujinayo waxa kale oo saaxiibada daawaduntan haweeney dil arxan darra u geysatay ninkeeda qodobadaasi kuma kale oo qayb ka ah Soomaaliya oo lumisay fursad muhiim ah xil kaga qaban lahayd urur goboleedka igaad u diyaar garoobay daawaduntan qodobadaasi kuma kale ina daawatan wararka soo dhameystiran waxaan ka hormareynaa magaalada caasimadda ee Muqdisho gaar ahaan xarunta xalane ayaa lagu weeraray madaafiic culus waana saldhiga ugu weyn ciidanka amniga ee ku leeyin Soomaaliya wara dheeraad ayaa ka soo baxay madaafiic xoogan oo dhaliyay qasaare nafeed oo maanta lagu weeraray xarunta xalane ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin ururo ay waliba hay'ad caalami ah waana saldhiga ugu weyn ciidanka amniga warar hor dhac ayaa sheegay in ilaa 6 madaafiic ama 6 xubiyaal ay ku dhaceen xarunta xalane oo halka ay degeen ciidanka amniga iyo waliba qaramada midoobay sida ay sheegeen dadka deegaanka warar aan ka helinay waliba ila wareedii dhanka amniga ay ku sugan gudaha xarunta xalane waxa ay sheegeen qaar ka mid ah madaafiicda ay ku dhaceen isbitaalka ciidamada amniga ee gudaha xarunta ku yaala madaafiicda ayaa waxa ku dhintay 2 qof 3 kale way ku dhaawacmeen waxana isbitaalka ay u adeegsadaan caafimaadka askarta la sheegay inay ku dhaceen qaar ka mid ah madaafiicda halkaas ay ku dhaawacmeen 6 qof oo dad u badnaa dhaawacyo oo askar ay ku jireen ciidanka amniga ma waxay wararku intay ku darayaan in shaqaalaha ka shaqeeya xarunta xalane lagu amray in ay iskaga baxaan goobta maadaama madaafiic badan halkaas ay ku soo dhacday ma jirto wax warar ka soo baxay dhanka ciidanka amniga ee ku saabsan faahfaahinta weerarkaasi iyo waliba qasaaraha ka dhashay iyo cidda sababsh al shabaab soo waxa ay sheegteen mas'uuliyadda weerarka in ayagu ay ka dambeeyeen wararkan ayaa daawaneysan waxaan xog muhiim ah in kaga hayaa Fahad Yasiin oo markan wax laga weydiinay lacago iyo xog muhiim ah oo laga dhacay hay'adda sirdoonka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa u yeeray taliyaha hay'adda nabi sugida sirdoonka qaranka ee nisa ee Fahad Yasiin haaji dahra asagoo wax ka weydiinaya lacago malaayiin dollar iyo hub la goostay oo hay'addu ay leedahay sidoo kale Fahad ayaa wax laga weydiinay xog muhiim ah oo saraakiil iyo waliba ila ka tirsan hay'adaha ay la gooseen oo halka ay marayaan baaritaano ku saabsan arrintan wax laga weydiinayo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda NISA oo magacooda qariyay sababo amni dartooda ayaa waxay noo sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu si weyn kaga carooday arrintan isla markaana ay carro ka jirta ula dhaxeysa asaga iyo waliba Fahad taliyaha hay'adda nabad sugida Mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda NISA oo magacooda qariyay sababo dhanka amniga ayaa waxay noo sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu si weyn kaga carooday arintan isla markaana carro ay ka dhex jirto Fahad Yasiin Haaji Daahir oo taliyaha hay'adda nabad sugida ayaa laga dalbaday in jawaab degdeg ah uu ka bixiyo iyo inuu keeno xogta sida lacagtan iyo hubkan ba hay'addu leedahay loo lala baxsaday iyo sababta ka dhacdayba ama sababta ka dambeysay taliye ku xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugida ee sirdoonka qaranka Jarnal Cabdalla Cabdalla oo dhawaan Facebookiisa ku soo daabacay saddex xubnood oo ka tirsan hay'adda oo la goostay lacago iyo waliba xog muhiim ah oo ay hay'addu leedahay Jarnal Cabdalla Cabdalla taliye hore ee NISA ayaa waxa uu sheegay in halkan uu ku soo bandhigi doono qoraal ku saabsan sida ay u dhacday halkaas iyo waliba baaristo uu sameeyay waxa shalay ilaa xalay ilaa maanta jahwareer xoogan ka taagan iyo cabsi hoggaanka hay'adda NISA kadib markii xubno muhiim ah oo hay'addaasi ka tirsan oo saddex gaaraya ay la goosteen lacago aad u badan iyo sirti qaranka oo dhan ninka waxa la goosay la sheegay inuu ahaa shakhsi dhawaa 2018kii ku soo biiray hay'adda kaasoo la dalacsiyay laguna aaminayna sirta qaranka waa nasiib darro in maanta ay dhacdo in la waayo lacago iyo waliba hub iyo xog muhiim ah ee qaranku lahaa ayaa lagu yiri qoraal uu bartiisa Facebook ku daawacay Jarnal Cabdalla Cabdalla
qodobada kale ee wararkeena ayaan u gudbinaa xog badan ayaa ah in kaga yaab musuq maasuq xoogan oo ka jira Hirshabeelle iyo waliba xilibana qaar kood arintan qeyl dhaan ka muujinaya warar soo baxay ayaa sheegaya in musuq maasuq baahsan uu ka jiro xafiiska maamulka Hirshabeelle kaas oo hadda gaaray heerkii ugu sarreeyay madaxda ugu sarreysa maamulka ayaa inta badan sare u qaaday eedo waa lagu eedeenayaa sare u qaadida musuq maasuqa waxaana si buuxda la tilmaamayaa in awoodda dastuurka maamulka Hirshabeelle ay u isticmaalaan shakhsiyaad gaar ah kuwaas oo awoodda dhaqaalaha iyo waliba mas'uuliyadaba ay ku tunteen qaar ka mid ah shaqaalaha Hirshabeelle oo la soo xiriiray warbaahinta gudaha qarkood waxa ay sheegeen in muddo sanada ay wax ka badan bayse qaadan mushaar isla markaana qarkood ay awoodi waayeen inay bixiyaan waxa ay qoysaskooda ku noolaan lahayn maadaama ay sheegeen in u shaqeynayaan maamulka aysan helin wax mushaarada waxa ay sheegeen hadda ilaa 3 ilaa 2 sano wax ku dhaw maamulka ka qaadan mushaar sababaha tir waxay ku micneen in lacagaha mushaaradka ay musuqmaasuqeen sida ay sheegeen wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeelle gudiga maaliyadda ee baarlamaanka iyo waliba labada xafiis ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ee hadda ugu badan ayaa loo jeedinayaa in musuqa ugu weyn uu sameeyay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Guule iyo waliba wasiirkiisa maaliyadda oo lagu tuumayo lunsasho lacag badan wasiirka hore maaliyadda ayaa xilka looga qaaday musuq uu sameeyay haseeshe wasiirkan ayaa hadda la tilmaamayaa qudhiisa in musuq maasuq uu sameeyay shaqaalaha wasaaradaha iyo waliba maamulka ayaa ka cabanaya in laba sano aysan qaadan wax mushaarada laba kamid ah shaqaalahaasi oo qaarkood u shaqeeya xafiisyada wasaaradaha gaar ahaan arrimaha gudaha iyo maaliyadda qaarkood ayaa sheegaya inaysan helin xaqiiqdooda maadaama ay sheegeen in ilaa hadda aan la siinin mushaaradka shaqaalaha oo dhan waxayna sheegeen in ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha ka soo gala maamulka intooda badan ay qaadateen lacagaha ka soo baxay wasiirada Hirshabeelle gaar ahaan wasiirka maaliyadda iyo madaxweyne ku xigeenka musuqas waxaa lagu eedeenayaa saddexda xafiis ee madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka iyo wasiirka maaliyadda Al-Shabaabna waxay xukun dilay ku fuliyeen nin ode ah oo jiray 18 sano kaas oo ka tirsanaa mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe waxay xukun dilay ku fuliyeen gudoomiye waaxid ka tirsan maamulka magaalada Jawaar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe marxuumka la dilay oo lagu magacaabo 82 sano jir aha ee waxa lagu magacaabo jiray Cali Cabdullaahi Xasan wuxuuna ahaa gudoomiye xaafada Buulashiiq ee magaaladaasi goob fagaara ayaa lagu toogtay ninkan oo ku yaala deegaanka Fiido ee dhaca xadka Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe waxa halkaas ku sugnaa dadyo aad u badan oo Al-Shabaab ay ku caazumeen ka qaybgalka toogashada ninkan maxkamadda hoose ee Al-Shabaab ayaa sheegtay in marxuumkan uu qirtay dhammaan dambiyada lagu soo eedeeyay kadibna lagu fulinayo xukunka dil toogashada aan sida ay ogaatay warbaahinta gudaha gudoomiyaha la toogtay ayaa deegaanka Fiido bil ka hor tagay sida uu marqaati ugu noqdo garsoore ah dad garsoor u doontay ururka Al-Shabaab warar kale aan helin ayaa sheegaya in inta ay socotay dacwada u dhaxeysay dadkaasi iyo waliba maxkamadda maxkamadeenta ninkan adiga ah ay dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab ay diideen in ninkan marqaatiga ah inuu ku laabto deegaankiisa asagoo ay shabaabku ay ku eedeen in qudhisa dambiye badan ay ku haystaan ma jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle kan degmada Jawaar ee ku saabsan in mas'uulkan ayuu ka tirsanaa Al-Shabaab ay toogteen Al-Shabaab ayaan xukun aan badanaa xukunada dilalka ay fuliyaan ah mid ay ka fuliyaan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya waana dil hal dhinac ah marka loo eego dhammaan baa dilalka Al-Shabaab ay fuliyaan barnaabaxyo ka dhana calaamada saarka madaxweynaha Hirshabeelle maanta waxay ka dhaceen qaybo kamida gobolkaasi gado oo aad moodo in barnaabaxan ay soo abaabuleen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda qaar kamida shacabka ku nool degmada Garbahaare ee xarunta gobolkaasi gado ayaa maanta waxay dhigeen barnaabax ka dhana maamulka Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe dadka barnaabax dhigayay oo isugu jiray odayaal haween iyo caruur ayaa waxay ka soo horjeesteen xafladdii shalay lagu calaamada saaray madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madobe qaar ka mid ah dadka barnaabaxa dhigay ayaa aad u dhaliilay madaxda ka qayb gashay xafladda si gaar ah madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liba Shariif Sheekh Axmed sidoo kale qaar ka mid ah dadka barnaabaxyada ayaa waxa ay eedeen kulan loo jeediyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayuu sheegay inuu Kismaayo u tagay iska horkeen shacabka ah sida ay hadalka u dhigan
ugu dambeyn waxa ay sheegay wixii magaalada Kismaayo ka dhacaysan ahayn doorasho dadku ay ku wada qanacsiin ma gudahaana wararkaad ka daawanaysan channel-kena ee xulashada wararkan halka ayaan ku soo gabagabeynayaa saaxiibyal warkan kan xigaantan ku kulmi doono wanaagintaa.